xaaladda magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Soole ayaa wali cakiran waxaana ka sii dareysa xiisadda u dhaxaysa ciidamada Soomaaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee ka taagan halkaasii labada dhinac ayaa wali iskor fadhiya duuleedka magaalada waxaana marka qaar dhaxmara dagaalo ay barbar socdaan madaafiic taasoo sii adkeynaysa xaaladda ka jirta xarunta gobolka Soole Laascaano sidoo kale waxaan wali dhaqan gelin xabba joojintii la filayay inay sameeyaan labada dhinac taasoo sii dheereysay dagaalka u dhaxaya Soomaaliland iyo dadka deegaanka waxaa sidoo kale wali socda dadaalada nabadeed ee lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadaasi si ay wada hadlaan labada dhinac balse ilaa hadda lagama gaarin wax natiijo ah dhaqdhaqaaqyada haatan socda ayaa waxaa ku biiray odayaal dhaqameedyo ka tagay magaalada Muqdisho kuwaas oo gaaray magaalada Laascaano waxayna isla markii ay gudagaleen shaqadooda iyaga oo booqday jiidda hore ee dagaalka si ay u qiimeeyaan xaaladda guud iyo meelaha ay kala joogaan ciidamada Soomaaliland iyo kuwa deegaanka Nabadoon Maxamed Saciid Ismaaciil oo kamid ah waxgaradka SSC oo ka hadlay doorka nabadoonadaasi oo hoggaaminayo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa ka warbixiyay halka ay marayso xaaladda Maxamed Ismaaciil ayaa shaaca ka qaaday in ay gaaban tahay rajada ay ka qabaan guuleysiga dadaalkoodayaashaasi waxaana uu sabab uga dhigay dalabkooda ku aadan in marka hore ciidanka laga saaro bariga gobolka Sool iyo mowqifka Soomaaliland oo iyaduna ka biyo diidan in ciidamadeeda ay kala baxdo aagga Laascaano wallahi odayaasha dhaqanku ee ka yimi xamar aniga si markaan maskaxda ra'yigayga cabbiro waxba kama bedeli kana saacadda hadda la joogo sababtoo ah mowqifka la kala joogo Soomaaliland halka sida ay mowqifka ay adag ay ka taagan tahay iyo dadka deegaanka ama ismada mowqifka adag ay ka taagan yihiin sida ay waxa weeyaan deeqolo walba sida ay wax adkaysanayso mowqifyadooda u malayn maayo in wax weyn iska bedeli doona sida aan wada ognahay walaale ismada horta waxay ku shaqeynayaan waa waxa weeyaan waa shacabka ra'yigooda iyo hadii la horooyahay waxa ay u baahan yihiin bay horta ku shaqeynayaan iyagana la mowqifiyay la taalan yihiin marka mowqifka shacabkuna waa in Soomaaliland gabi ahaanba ay ka baxdaa gobolada Sool iyo Sanaa iyo Cayn ay tagaan labada gaartamaha ama oog meesha qalbi meesha loo yaqaano marka ka bacdi waxa weeyaan wadahadal iyo wixii dee waxa weeye dadku waa dad sax oo waxa weeyaan saray laakiin inta halka ay joogaan wax wadahadal ah oo ay la geli karaan doobabka dhaqanka ama Soomaaliland ama cid kaleba aba yaraatay ma jirto doobabka dhaqanka ee xamarka yimina kolay waxay u socdaan in sidii xoraada muddo isku dabiin lahaayeen haddii ay ku qanciyaan Soomaaliland inay ka baxdo dhammaan gobolada SSC marka waa nabad waa imaanaysaa diyaar leh odayaasha ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ee tagay Laascaano ayaa sidoo kale la filayaa inay gaaraan magaalada Hargeysa si ay madaxda Soomaaliland ugala hadlaan arrinta Laascaano lama oga sida ay wax noqon doonaan balse xaaladda ayaa u muuqatay mid faraha ka sii baxaysa maadaama dagaalku uu galay bishii labaad oo xiriir ah kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 200 oo qof halkay ku dhaawacmeen ilaa iyo 1000 qof oo kale kuwaasoo u badan dad rayid ah oo aan waxba galabsan si kastaba waxaa horey dadaalo kuwan la mid ah u sameeyay Itoobiya balse ma jirto wax natiijo ah oo laga gaaray iyadoo kadibna dagaalka uu ka sii socday magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool.